السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة أصحابتا ما أنتوا هنشرحينا فيلم هورر أو لغو مقعاوة سوبر هوست فيلم كوحا أكو بلاونا يا تيدي إكلير وعلى ولا ما أنا يوتيوب رأى وحي دوين فيديو يوتيوب كودا وحي كوحا يسيان بدنا قريها هلا قدايو أما كوا كيرادا مركان وحي أسعودا إنا صوفي ريان قريغا بيتلو 52 كلير وي استاكتي وحي أبحد إنا اسكسو دياريسو سفركا لكن تيدي قشكال أيو وطا وحي روا إنا أصاب بنكتو أرينغور إيدا نما أوجا وحي جالين سفر كودا وحير كديب تيري إكليرا وحي إمادين غوريغا كليرا اسلامك وحي بلاودي إني كامل ذاك الضبطه تيري سدو أرك غوريغا وكوصل يا كديب وحي سو آذيان غوريغا دنكيسا إيربان إني إريد فوران نيك غوريغا لها حسوسي لمبر لكن أمي شقيناه إيدي أي إسكو ديا إنه وعنكا لكن لمبر كم شقيناه كليرا وحي إسكو ديار نسا أنا فيديو كلك الضبطه كليرا قاش الحكي صو مخنسو ناق إسن أخونين كليرا يا كنحسو كديب وحي إزبرسا أي وشيء إسا inay taa qofka guriga leh waxay ku sheegaysaa magaceeda Rebecca ma ahan Betlu 52 oo ahaa midkii ay ka sugayeen gudaha ay soo gelinaysa Teddy waxa uu raadinayaa musqusha Rebecca ayaa u tilmaamaysa musqusha Claire waxay bilaabaysaa inay video duubto Rebecca wajiga ayay kala xinaysaa waxay diidaysaa in video laga duubo Claire Rebecca waxay ku dhaysaa waxaan rajaynaa mar inaad ogolaan doontid inaan video ka duubo Teddy wuxuu Rebecca u sheegay inay musqusha leesan tahay waxay ku dhaysaa aniga sameynaya musqusha Teddy Claire guriga ayay kala fiirinayaan waxay ogaanayeen xaaladiisa waxay arkayaan qol storage ah waxa ku qoran lama gali karo waxay go'aan ku qaadanayaan inay galeen qolkaas waxay arkayaan kaamir guriga ku xiran sidoo kale waxa meesha ku arkayaan guriga lagu tala galay bisada sidaas ay tahayna guriga bisad ma joogto waxay edit gareynayaan videoga ay duubeen kale ora kuma qanacsana videoyadan waxa la joogay waqti aween ah Teddy waxa uu kasoo kacay hurdada wuxuu iimaanaya balkoonka wuxuu meel fog ka arkaya qof meel taagan waxa soo kacay Claire waxay joogtaa dhinaciisa marku arku wuu kan xaya wuxuu u sheegayaa inuu qofku arkay meesha mugdiga laakiin Claire markay fiiriso way waynaysaa waxay ku dhahaysaa waxa sama jiraan ee ord sariirta ku laabo subaxdii markii la gaaro Teddy waa u soo kacaya wuxuu duwaya video subax wanaagsan waxay kadib Claire ayaa soo kacayso waxay fiirinaysaa taleefankeeda message ayaa u soo dhacay Teddy ayaa wuxuu sheegaysaa inuu taleefankiisa fiiri account-kooda waa la xayiray Claire waxay isku dayaysaa inay taleefan dirto laakiin wax la hadlayo ma lahan Rebecca ayaa imaaday waxay rabtaa inay musqusha sameeyso Claire ayaa wuxuu sheegaysaa inuu gudaha ku jiro Teddy waxa uu duwaya video irida waxa soo garaacayso Rebecca waxay iimaanaysaa musqusha waxay isku dayaysaa inay hagaajiso way ku daaleysaa ma sameeyneyso waxay u sheegaysaa inay u soo noqoneyso Claire ayaa gudaha soo galeyso Teddy ayaa waxay u sheegaysaa inuu qof la soo hadlay wuxuu weydiiyay faahfaahinta kaarkeeda waxay fiirinaysaa channelkooda waxay arkaysaa inuu hoos u sii socdo Teddy ayaa u iimaanaayo waxay soo aadayaan banaanka waxay u sheegaysaa inay ka walwalayso inuu channelkooda hoos u socdo dhanka daawashada iyo dhanka subscribe-ka waxay ka shikinaysaa Rebecca waxay soo kacaysaa habeenkii waqti dambe waxay fureysaa channelkooda waxay sawirkeeda ku arkaysaa Rebecca Teddy waa uu soo kacaya wuxuu dareemayaa inuu qof kale guriga la joogo alarmiga guriga waa off wuxuu fiirinayaa gudaha laakiin qofna ma arkayo wuxuu baarayaa guriga laakiin cidna ma helayo alarmi ayuu shidayaa markala ayuu wuxuu dareemayaa inuu qof kale joogo guriga wuxuu iimaanayaa musqusha wuxuu arkayaa musqushii oo la hagaajiyay wuxuu u iimaaday Claire wuxuu u sheegayaa waxyaabaha uu soo arkay subaxdii markii la gaaro Teddy waa uu soo kacayaa wuxuu soo aadayaa guriga wuu naxayaa wuxuu arkayaa Rebecca oo ku jirta jikada soo laabanaya Claire wuu u sheegayaa waxa kadib waxaan arkaynaa Claire iyo Teddy oo quraacanaya waxay arkayaan kamera in lagu xiray guriga kadib waxay iska duwayaan video ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay kamerada iska bixiyaan waxay isku diyaarinayaan inay kamerada bixiyaan waxaa dhagax lagu soo dhufanaya miraayada way jabtay Claire iyo Teddy way soo degeen waxay soo aadeen qofka soo tuuray dhagaxa qofkan waa Vero waxay ku eedeynaysaa inay ku cayaareen ganacsigeeda Rebecca ayaa imaaday waxay aragtay daaqadeeda in la jabiyay waxay u sheegaysaa inay ku dacweynayso booliska Rebecca waxay ogolaanaysaa in video laga duubo waxay fadhiisaa kamera horteeda way qeylinaysaa kadib waxay dhahaysaa maxaad u baahan tihiin Teddy ayaa wuxuu u sheegayaa su'aalaha la weydiiyey kaliya inay ka jawaabto Rebecca ayaa waxay u hadlaysaa si qiiro ku jirto waxay dhahaysaa hadda ka hor gurigan waxaa kireysteen laba lamaano oo lagu magacaabo Betty and Lou waxaan ka dhigtay familkayga ugu dambeyn way iga tageen Teddy iyo Claire waxay fiirinayaan video ay kasoo duubeen Rebecca Claire ayaa waxay dhahaysaa Rebecca way waalan tahay video upload ayuu wadaa Teddy wuxuu isku diyaarinayaa inuu subaxdii surprise ugu dhigo farantiga isla habeenkii waxaan arkaynaa Rebecca oo daawaneyso Claire iyo Teddy oo jiifo subaxdii markii la gaaro Teddy iyo Claire waxay sameynayaan video iyagoo dhex socda duurka Claire waxay rabtaa inay ka hadasho naagtii miraayada jibisay laakiin Teddy waa uu ka diidayaa wuxuu dhahayaa naga joojiyo hadalkaas wuxuu rabaa inuu wax u sheego laakiin waxay isku mashquulinaysaa kamerada wuu ku xanaaqayaa kadib wuu ka tagayaa Claire ayaa ka daw imaaneysa Teddy waxay u sheegaysaa inay ka cudur daarinayso khaladkeeda sidoo kale waxay u sheegaysaa inay waqti badan siin doonto markuu safarkooda u dhamaado markay guriga imaadaan guri hortiis ayay waxay ku arkayaan baqshado markay damcaan qolka inay galaan furaha qolka ma shaqeynayo kamera ayaa waxa kale soo hadleyso Rebecca waxay u sheegaysaa inay iyada u imaaneyso kadibna ka bedeleyso
markay warqada furaan waxay ka dhaxarkayaan magacyada Betty iyo Lou. Teddy ayaa Claire wuxuu ku dhahay waa inaan baxnaa sababtoo ah Rebecca been ayaa noo sheegtay arinta guriga. Way soo baxeen laakiin gaari hortiisa waxaa taagan Rebecca. Waxay ku dhahaysaa kamerada keena waxyaabo kale hore aanan idin ku sheegin ayaa jirto. Teddy kuma qanacsana laakiin Claire ayaa ka ogolaaneysa. Markay la bilaabo in video laga duubo waxay u soo wadaysaa duurka gudihiisa. Waxay u keenaysaa Vera oo ku xiran geed. Rebecca waxay u sheegaysaa Vera inay sabab u tahay inuu viewskooda dhumo. Laakiin Teddy ayaa ka diidayo. Wuxuu ku dhahayaa waxa dhacay iyada sabab uma lahan. Mindida ayaa waxay ku weerareysaa Vera, dusha ayay ugu duraysaa. Claire iyo Teddy wayna hayaan. Vera waxay dareemaysaa xanuun, kadib way dhimanaysaa. Claire waxay joojisaa duubistii. Waxa kadib waxa soo kacaysa Vera, afka ayay ka fureysaa. Waxay Claire iyo Teddy u sheegaysaa inay baranki ahayd. Waxay kamerada ka qaadaysaa Claire, ay isticmaalaysaa awood. Claire iyo Teddy ayaa waxay u sheegaysaa inaan video aan la dhiganin YouTube. Teddy ayaa waxa Rebecca weydiinaya waxay ku sameysay Betty iyo Lou. Iska bixinaysaa shaatiga, waxay saaraysaa geedka korkiisa. Mindi ayaa la soo baxaysaa, waxay dilaysaa Vera. Teddy iyo Claire waxay dareemayaan cabsi, way cararayaan. Claire waa istaagaysaa, waxay dareemaysaa daal. Teddy ayaa u soo laabanayo, kadib uu soo wadayaa. Waxay soo galayaan guriga, idi banaanka ayuu soo baxayaa. Claire ayuu guriga ku xirayaa, wuxuu rabaa telefoon inuu diro. Waxa uu maqlayaa cod, kadib guriga ayuu ku soo ordayaa. Labadooda waxay isku xireen guriga. Waxay kadib waxay arkayaan Rebecca oo taagan banaanka, waxay wadataa furo. Waxay soo aadaysaa dhanka irida. Teddy ayaa awood u isticmaalaya irida aysan u soo galin. Claire ayaa waxay ku dhahaysaa Rebecca, qofna uma sheegin arintaada ee anagana fasax. Dib waxay soo aadayaan hoos. Claire waxay galaysaa qolkii storage-ka ahaa. Teddy waxa uu soo aadaya dhanka kale, wuxuu bir u qaadanayaa Rebecca, wuxuu rabaa inuu naftiisa difaaco. Claire waxay qolka ku arkaysaa kombiyuutar, wuxuu saaran yahay miiska. Kadib waxay bilaabaysaa inay cod ku duubto website-ka Superhost. Waxay ka hadlaysaa xaaladda meesha ka jirto. Waxay dhameysay inay cod ku duubto, upload ayay u dirtay. Laakiin sikiisa gadaasheeda waxaa ku imaaneysa Rebecca. Teddy waxa uu maqlaa codkii Claire, degdeg ayuu ku soo aadayaa hoos. Laakiin nasiib darro, Claire waa la dilay. Teddyna waa uu arkayaa, kadib dhankiisa ayay soo aadaysaa. Waxay ku duraysaa mindi, wuu dhaawacan yahay. Kadib wuxuu ka soo baxayaa guriga, dhulka ayuu ku dhacayaa. Rebecca ayaa u soo baxayso, waxay ugu sheekeynaysaa qofkii meeshaan imaado waxa ku dhaco. Waxaan arkaynaa Teddy oo ku dhex ordayo duurka. Waxa kadib waxa uu ku dhacayaa mid meesha yaalo. Wuxuu dareemayaa cabsi badan. Ugu dambeyn wuxuu imaanayaa gaariga ay wateen agtiisa. Wuxuu isku dayaa gaariga inuu furo laakiin uma furmaayo. Rebecca ayaa haysata furaha, dhiig badan ayaa ka baxay. Wuxuu fadhiisanayaa gaariga dhinaciisa. Rebecca ayaa u imaatay, way dilaysaa. Waxay gaariga ku soo qaadaysaa Teddy meedkiisa. Waxay imaanaysaa guriga. Videoyii Claire upload-ka u dirtay wuu dhammaystirmay. Waxaa soo dhacay commentiyo badan oo kala duwan.